xilliban shaad oo aad caan uga ah baraha bulshada isla markaana ah siyaasi iyo xilliban ka tirsan golaha odayaasha maamulka Isaaq ee Muuse Biixi ayaa waxa uu si toos ah markii ugu horreysay bannaanka u soo dhigay in uu u adkeysan waayey in Muuse Biixi uu hoggaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale Maxamed Kaahin oo ah saaxiibkiisa aadka u jecel ee ka agdhow ay wadaan dhibaatooyin ay u geysanayaan maleeshiyaadka habar jeclo. Waxa uu sheegay xildhibaan Shaad in dhammaan baddagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay laascaanood ee lagu jabiyey ciidamada maamulka Muuse Biixi, isla markaana maxaabiista aadka u tirada badan lagu qabtay ciidamada ay weli daadsan yihiin meydadkooda aagagii ay u firxadeen uu ka dambeeyey Maxamed Kaahin. Waxa uu sheegay in dhibaatadii ka dhacday dhankaas iyo marka la fiiriyo gobolka Sool iyo deegaanada SSC uu Ina Kaahin si weyn uga shaqeeyay dadkuna isaga ay dhibsadeen ficillo aad u xunxun u la yimid. Waxaa xildhibaan Shaad ka daba qayliyay xubno ay isku jifan yihiin Ina Kaahin si cad ayuuna isagu qaylinayay u yiri war aamusa Ina Kaahin waa dambiile, waana in isaga iyo Nuux Taani iyo Muuse Biixi maxkamad lasoo taaga. Weliba wuxuu sii raaciyay waa in la dilaa Muuse Biixi oo la qaarijiyaa sababtoo ah wax walba oo himilo ah iyo rajo oo dadkan ay lahaayeen ayuu ka dhigay halbacaad lagu lisay. Waxaana tani ay u muuqatay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda wax ku oolka ah ee ay ku xoojinayaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh, iyadoo tani ay muujinayso in ay u muuqato in ay si weyn uga fakirayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Maamulka Muuse Biixi ayaa xaqiiqsaday in markan uu ku jiro fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan kala har lahayn, mana jirto wax dambe oo qorsho ah oo u haray dhinacyadan si ay u meelmarsadaan arrimahooda iyo go'aanadooda. Maamulka Muuse Biixi, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha horyaalaahi waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaan hawlaha kala duwan ee hortabinta u leh, sidoo kalena ay qaadan lahaayeen tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilli iyo waqti kama dambeys ah oo ay ka fakirayaan hadba tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee hortabinta ule. Maamulka Muuse Biixi waxaa xitaa dareemay doqomadii Isaaq oo uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo xildhibaan Shaad. Xildhibaan Shaad waa nin dadku ay si weyn u garanayaan. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay siyaasi, balse dad badan waa ay ogyihiin inuu yahay nin qayb ahaan ama maskax ahaan aan dhammaystirnayn. Waxa uu inta badan lagu sheegaa in uu si weyn u isticmaalo qaybaha kala duwan ee maandooriyaha, si gaar ah chaatka iyo sigaarka iyo noocyo kale ayaa la sheegaa in si weyn uu isticmaalo. Waxaa muddo dheer uu ka mid ahaa golaha odayaasha maamulkan Muuse Biixi ee SNM, waxaana uu baraha bulshada inta badan la soo fariistaa ereyo aan macno lahayn iyo sidoo kale hadallo muujinaya in lagu jiro xilligii si dhaba loo soo afjari lahaa wax kasta oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Muuse Biixi. Wuxuu dhowr jeer si cad u dhaliilay, u caayay, waxna uga sheegay garaadada deegaanada SSC, wuxuuna ku hanjabay in la layn doono, balse wax walba waa uu ogyahay, xaqiiqada wuu fahansan yahay, tallaabooyinkuna way wada cad yihiin, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee horyaala, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan waxay sidoo kale muujinayaan in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu meel marsanayaan oo qaadanayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan ee hortabinta u leh. Tan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo la muujinayo howlaha iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee dhinacyadu ay ka baaraan degayaan. Dhibaatooyinka iyo sidoo kale hurgunooyinka kala duwan ee horyaala
maamulka Muuse Biixi ayaa kuwa sii badanaya waxaana heerkooda uu gaaray xilli maamulkii dhammaa ee Muuse Biixi xitaa uu fahmo qorshahooda ninka lagu magacaabo xildhibaan Shaari isla markaana uu ku qayliyo in tallaabo laga qaado oo uu la dhex istaago golayaashii irkaahin inuu yahay dembiile waa nuux taani maxkamad la horkeenayo Muuse Biixina isagu uusan macno badan lahayn oo gebi ahaanba la qaarijinayo taasoo muujinaysa xaaladoodu halka ay marayso iyo inay qarka isku waa qarka u saaran yihiin inay isu dhiibaan maamulka SSC khaatumo dhinacyadan ayaana marba marka ka dambeysa waxay si weyn u sii xoojinayaan dhammaan ba tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan waxaana tani ay muujinaysaa in ay si dhaba ugu jiraan xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fikiri lahaayeen isla markaana ay qaadan lahaayeen hadba qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee saameynta ku leh waxaana dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan waa tallaabooyin iyo go'aano adag arrintan waxay hadda muujinaysaa in Muuse Biixi waxa kaliya uu hore ay tahay inuu bahargeysa doorasho ka qabsado oo uu sheegto inuu ku guuleystay sida Itoobiya ay gadaal ka riixayso markaas wixii ka dambeeyana uu sii haysto deegaanadan Isaaq weliba uu xaqiiqsado inay uga dhammaatay deegaanada SSC khaatumo markaas wixii ka dambeeyana uu si dhaba u qaato go'aan iyo dagaal wax ku ool ah oo gudaha gobolka Awdal uu ka geli doono halkaas oo uu doonayo in Itoobiya uu xeebaha gobolkaasi kusoo ku wareejiyo dadkuna ay diidan yihiin maamulka Muuse Biixi marba marka ka dambeysa xaaladiisu waa ay sii adkaanaysaa weyna uga sii daraysa waxaana dhibaato ay joogtaa markii gobolka Awdal si toosa ay dagaalo uga bilowdaan oo ay dhinacyadu qaataan go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii meesha laga saari lahaa dhibaatooyinkoodana bannaanka lasoo dhigi lahaa waxaa sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in si dhaba ay u qaadanayaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah oo ay tahay in ay meel marsadaan maamulka Muuse Biixi waxaa hadda uu marayaa heer loogu hanjabo in la dili doono lana qaarijin doono Muuse Biixi nuux taani maxkamad la soo istaajin doono ina kaahinna uu yahay dembiile u baahan inuu dembigiisa qirto isagana baxo siyaasadda guud ahaanba taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu adkaa ee maamulka SNM iyo Muuse Biixiba ay wajahaan Muuse Biixi waxa uu arkay in dadkan uu ugu sheekeeyo mujaahid canjeero qaadi jiray oo askarta quraacda u geyn jiraan ahay haweenkana cunnada ka qaad qaadi jiray sidaas awgeed ayaan ku maamulayaa balse markan wax walba bannaanka ayay yimaadeen dadkuna waa ay diidan yihiin huuha been quraafaad iyo sidoo kale wax kaba jiraan dadka lagu hoosaasaadiyo waxayna leeyihiin ma aqbali doono in maamulka Muuse Biixi uu wax walba iska sii wato warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.